xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo shalay sabtidii sheegay in gorfeyn shilays ka galayaan muddada golaha guurtidu u kordhisay xukuumadda kadib markii warbaahintu xafiisadooda tagtay ayaa saaka shaaciyay sida ay u arkaan muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha Soomaaliland marka laga yimaado hadalka ay sii sheegeen ay maanta waaxda ka bixin doonaan jawaabti ay ku go'aansadeen waxa ay ka oranayaan ka mucaarad ahaan muddo kordhinta guurtida ee xukuumadda iyo golahaasi inkastoo ay maanta hadleen waxaa loo badinayay in hadalka jawaabta ahi ee maanta uu sidii caadada u ahayd uu ku koobnaan doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro iyadoo aad moodo had iyo jeer in xisbiga wadani isku qaybiyo hadallada taasoo ah in marka ay taagan tahay mid xaaladeed uu inta badan ka hadlo cabdiraxmaan halka ay ka gaabsadaan gudoomiyaha xisbigaasi iyo ragga kale inta badan ka hadla maalmaha tanaasulka iyo intii soo raacda laakiin gudoomiyaha xisbiga uu injineer Faisal Cali Waraabo isagu inta badan fursad ma siiyo dhaliisha xukuumadda iyo wixii uu ka biyadiido wixii ay gaareen guurtidu waa fidmo sharci maaha waa fidmo sharci maaha waxa weeye duruufa lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan duruufta qura ka taagna waxay ahayd tiyo dilay ku dhacay dib u dhac dilaygiina commissionka ayaa xaq u leh linki bay soo sameeyay timelinki sagaal bilood bay ilaahayen oo saddex bilood ay ku dareen markii berigii hore ee ku hor kursan jireen way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wada tasha la sameyn jiro annaga la noo yeeri jirayo golaha laga doodi jirayo wixina may dhaceen fidmo la inagu soo tuuray ayaa sida awgada fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Soomaaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rijis galeen waxay u arkaan xaaraan maga xaaraan buu naga tii dalkeega wax ka soconaya labada sanado wax ka soconaya beertiisa ka socoto laakiin Soomaaliland sharcigaas ka socona maayo waa xaaraan inta waxaa noo raaca 13-ka Noofambar haddii ilaahayna gaarsiiyo waa waqtigii distooriga ahaa ee madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegayay inuu waqtigu ka dhacayo doorashada dhacaysay 13-ka Noofambar wixii ka dambeeya haddaan nahay labada xisbiga mucaaradka uma aqoonsanin inuu madaxweynay dalka ka yahay xukuumadda uu si ma aqoonsanin adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax alaabi waxay kontaktka ay laleeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe haddaan ilaahay caqli u soo celin inaanay la macaamilin anagu insha allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doono inay dowladiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleyn gadaal baanu ka soo sheegi doonaa sidaa daraaddeed hadda maanta waxaa dhacday sidii dheergaradka bulshadu sii arkayay ahayd in musharax ciro uu keliya isaga oo afka xisbiga ku hadlaya uu sharci darro ku sheegi doono muddo kordhinta uu golaha guurtida u sameeyay madaxweyne muuse biixi cabdiin ciro oo saxaafadda kula hadlay magaalada hargeysa ayaa sidii lasii saadaalinayay carabka ku adkeeyay in mudanayaasha golaha guurtidu qaadeen tallaabo sharci darro ah shalay jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadanay shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gobolbaas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Soomaaliland waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro dastuur jabin iyo jar iska hoornimo go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay kabriidda ku qabtay xaaladii cakirayd ee ka jirtay Soomaaliland nasiib darro
dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Inkastoo aan ka dignay in tani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaanu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi hubad leeyahay. Xisbiga Wadani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan waxa ummadda Soomaaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Soomaaliland, waxa wadalaanshaheeda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed, xisbiga Wadani go'aanka wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waayey, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee Sheekh iyo Shariif Balaha, haddii uu diiday xal ku yimaada wada tashi, wada hadal iyo heshiis daneeyeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa ee hubaysnayn ee sameynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayay, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Soomaaliland ku xalin lahayd hakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Wadani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Wadani muddo-xileedka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13 Noofambar, wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwa sharciyad ku fadhiya. Hase yeeshee, haddii taariikhda dib loo raaco, Cabdiraxmaan Cirro oo muddo 12 sannadood ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee hore ayaa golaha guurtida ee uu maanta ka cabanayo laba jeer u sameeyeen muddo kordhin. Hase yeeshee, go'aanka madaxweynuhu gaaray oo iyagu xaq siinayo dastuurka ama mandate-ka extension-ka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, go'aankooda waa soo dhaweynta golaha guurtida. Marka waa soo dhaweynna. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Nuur Garuuce oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland laakiin ka soo baxay xisbi xaakimka kulmiye oo uu marar badan ka hor yimid siyaasaddiisa isagoo si badheedh ah ugu taageeray xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa sheegay in aan la waajihin siyaasadda xaqiiqada ku qotanta, taas oo uu xildhibaanku sheegay in guushu taallo tartanka ururada siyaasadda oo lagu adkaysto. Hadalkan xildhibaan Garuuce oo inta badan ku ladhnaa jawaabo toos ah oo uu mariyo Duurxul ayaa ku soo khatimay hadalkiisa in golaha guurtida iyo go'aankiisa aanu ahayn mid la dhaafi karin. Xisbiga Wadani guusha waxaa ka xigay in doorashada ururada la galo, ururada yaryar iyo marmarsiyahana uu iska reebo meel kale kuma jirto.